السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميل اسماعيل واي ان سامات اذن قبل قايدة بفيديو كلان ربينا نسوق اليو وحساس بدن كما صبح ان شعب البانكي ان سالة سعطان با ان سنين تيلا صورة في واتو مدحوينها وصو صار ان شعب البانك السوق كاس ومحيطو كي هور وحوغا كي يردوان وحياب وحوغا يوكب البدلي ان سيدة جرين كارك انو سامين كي يلنيني دادك اسكالة امين هايستا iyo in uu san muxuu ahayto in dadka fiisaha la siiyo already uu san ayagana sameeyneen marka gobollo badan ayagana muxuu ahayto in tacwadi ay dacweynayeen madaxweynaha in orderka ugu sameeyay amarka uu bixiyay bedelay gobolladii ay markii horeeyto ay Seattle Washington madaxda ka ahayd marka gobollada waxa ka mid ah Washington and California Maryland, Massachusetts, New York, iyo Oregon ayaa kamid ah gobollada in madaxweynaha in dacweynayo marka kuwa Washington ee madaxda kuwaan dhan Washington ah madaxwa waxaa jira gobol kale oo kuwaan dhan ka horeeya jiro oo markii hore tana madaxweynaha soo gareeyay laakiin kiisi uusan markii in maxkamad badan uu soo siiyay gobolkaasina waa Hawaii Hawaii markii hore way soo gareeyay madaxweynaha keeda xoogaa hawla la galiyay and KCR Washington xaliir hal suugay waxa ka soo baxay hal eego marka sidaas darteed muxuu ahay tokooda xoga waa la yara xakiyay and hadda marka Seattle waxay codsatay in judge ki hore waxay ka codsadeen inuu khamiista ka hor uu maqal in hearing uu qabto sababtu ah barimaha berdan buu dhaqan galaya xuquuq and maxay tahay sharciga marka judge ki wuxuu yiri waa dhageysan doona case-ka laakiin se in muxuu ahay tuma ballan qaadayo khamiista ka hor inaan qaban doono marka in xoogaa kan siyaarul in muxuu ahay to uu yara sabsabeenaya case-keeda sababta horta in muxuu ahay case-kan in maxkamad inta la geeyo lagu guuleysto way ka adkaanaysa sidii ki hore waxyaabii ki hore la degaysay in sheegid diinta ayaa kamid ahayd waxa kamid ahayd inuu saameynay dadka green card-ka haysta kan labadaas meesha way ka saareen so sharciyan markii loo hadlo by law uu ka adkaanaya kan in la dhaeen muxuu ahayto laga doodo oo lagu guuleysto sidii ki hore ay u fududeyd marka case-ki Hawaii aan muxuu ahayto asna maxkamaddey ay ka buuxsadeen way file gareeyeen waana la sameeyay muxuu ahayto waa la eegay in wasaaradda cadaaladda ee muxuu ahayto Department of Justice amarka waxay dhahayaan waa eegnay dooda maadaama aan eegnay Hawaii waxa ay leedahay saameyn wuxuu ku yelanayaa gobolka wuxuu saameynayaa ardayda gobolka wax ka barata wuxuu saameynayaa dadka ee muxuu dalxiisayaasha marka gobolka iyo gobolka ganacsigiisa ayuu saameyn ku yelanayaa itir marka dawladda marka waxay dhahayaan maadaama uusan green card-ka taabanaynin waxyaabaha ay sheegayso in Hawaii in majiraan ay dhaheen marka saas darteed marka judge ayaa barri dhageysan doona haddii aan la idmo ah arbacada marka waxaa la dhageysanayaa case-ka Hawaii Hawaii marka waxay rabtaa sidii ay Washington yeeshay ayaantii hore kale inay sameeyso keeda marka barri ayaa la maqlaayaa order-kuna wuxuu dhaqan galayaa Khamiista haddii aan la idmo bisha muxuu ahay 16-keeda barri waa 15 khamiistu dhaqan gali doonaa haddii aan la idmo kii muxuu ahayto Washington iyo muxuu ahayto California, Maryland, Massachusetts, New York, iyo Oregon xoogaa sharciyan by law markii loo eego wuxuu ku saaran yahay xoogaa in if camala ku jirto oo muxuu ahayto in dhaqso la dhageysan doono inaan muxuu in la dhageysan doonin oo kaleeto in waxa ka soo bixi doonaa aysan ahaan doonin wax dadka ama gobollada farax kaliya u yahay laakiin case-ka Hawaii berrita la dhageysan doonaa hadday berri wax ka soo baxaan ama la joojiyo na waa idin soo sheegaa insha Allah saa idin ka bal qaadayo toddobaadkiiba waxyaabo muxuu ahayto wixii soo kordhina idin la soo socodsi aan jeclahay haddana intaas ayaa soo korortay su'aalo badan ali weydii hadda su'aalihii xogaa way iga yaraadeen sababtoo ah green card-ka ma saameynayo marka green card-ka maadaama uusan saameynaynin xogaa Soomaa dadkii farabadna walwalkiya ka baxay laakiin si wuxuu saameynayaa weli to dadka fiisayaasha buuxsanaya American citizens-ka
dadkaasna waaye dadka kayska ka noqon kara maxayta blaintiska oo doodi karo maxkamadaha tagi karo dhihi karo annaga ayaa xaqanagii nala duudsiiyey marka haddaa goboladaas oo kale aad joogtid oo xaas ama haween muxuu haysto ninkaagii ama caruurtaadii ama waalidka uu kays u socdu kaa maqan yahay inaad maxkamaddii camal intaa tagto oo dadka dacwato kale isku day sababtoo ah adiga waxaad noqonaysaa muxuu ahayto qof fiican ayaad waxaa u noqonaysaa kayskii inaad plaintiff u noqoto marka inaan warka idinka badiyo ma rabo intaasaan kusoo gebagabeyna insha allah barnaamijyo kaloo kala duduwan aan soo wadaa haddii ilaahay idmo igala socda channaalkayga dadka u sheega haddii ilaahay idmo mida kale waxaan rabay inaan wax idiin sheego kale haddii aad wax aragtaan oo kale aad isleediin qofa lagu xaqdarooday wax dhibaato aha qof lasoo gaarsiiyo ma dhahayi adduunyada problemkoodo dhan aan xallin karaa laakiin saxaafad ahaan markii waxa na lagu iftiimiyo oo kaleeto way ka fiican tahay in muxuu ahayto wixii hoosta inta la geliyo aan waxba laga warqaba aysan ahayn adigiina dankuugu jirtaa marka haddaad dhib aragtaan haddaa wax aragtaan fadlan facebookgeyga igu soo diraa haddii ilaahay idmo emailkeyga waxa waaye jamilo@gmail.com waa marka magacayga oo jamiilo iyo channaalkayga magaciisa accent oo israacsan @gmail.com waaye insha allah waxaa aragtaan ii soo sheega kheyr fara badan aan idiin rajaynaa waana idinla soo socodsiinaa wixii soo kordha asalaamu calaykum.